السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وهذا دا وضيال ميل كستا وآد كسو غنتهين إيه حل كستا وانا دا وانيسان ومرك لأي إيه برنامج كي كولانكا كورفينتا يقايبتي اللابات تحانيه منسوين كي آنو بحيي منسو كم معنين تا قرآن كا وانا هلابور سوغانيت وهمتي دا فوريا إن حقا دادك هلابورا سوغان تا كحيش ديري إن آي أقون تا ay dadka ugu fududeeyaan sida tafsiirka quraanka tarjumaada quraanka iyo aqoonta kalaba in suugaanta loo adeegsan karo horena loo adeegsaday laakiin dadkeenu imika maadaama wax la bartay dadka awood u helayaan inay isku xiraan aqoonta iyo suugaanta hore waxa uu daawateen maxamed xirsi guuleed abdi bashir oo magaalada stockholm sweden jooga waraysiga horaan ka qaaday la xiriiray xilligu soo bilaabay maansooyinkan oo macnaha quraanka tarjumaadii quraanka oo maasooyin ka dhigay marka waa qaybtii labaad maxamed baan soo dhaweynayaa soo dhawow maxamed waan dhowahay cabdishakuurow waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baan mar kale farxad ay tahay inaan kula kulmo innaga oo qabanayna ilin halabuurka suugaaneed aad samaysay xambaarsan ama maansuku macnaynta quraanka aad samaysay maxamed soo dhowow siiro kooban horta waxaad iigu sharaxdaa qofku marka uu doonayo inuu macnaha qur'aanka u maase ka dhigo waa maxay xilka saaranay aad baad u mahadsan tahay horta marka ugu horeysa markaynu maansaynayno waxa aynu maanse ka dhigaynaa ama suugaan ka dhigaynaa waa turjumaadii macnaha qur'aanka ee qur'aankii ma aha qur'aanku waa kalaamka ilaahay ee muqadaska ee aan la bedeli karin ee aan markaa maaragtay ahayn shicirka iyo wax kala toon laakiin waa la macneeyaa oo luqado kala duwan baa loo turjumaa waxaa lagu turjumi karaa tix ama tiraab marka tix baynu ku turjumaynaa marka kan muhiimadduna waxa weeye in lagu dadaalo in macnihii aayadda laga fahmay oo qaafiyadaysan ba lasoo gudbiyo marka halkii aad tix horta dadkan aan xasuusiyo maxamed wuxuu sameeyey ama wuxuu turjumay uu soomaali u turjumay jus cama imikana jis tabaarig buu wadaa ilaahay khayraa ka siiyo marka isagu bara dhaafay tiraabtii uu dhaafo tix buu maraya in qur'aankii macnihii uu ka dhigo siduu sheegay maaha qur'aankii in maanse laga dhigay waa macnihii qur'aanka ama turjumaadii qur'aanka oo halkii tix tiraab lagu sheegi lahaa hadal laga dhigay maanso marka maxamed uu xilka saaran qofku inuu sidee u taxadiro qofku markuu doonayo inuu maanso inuu maanseeyo macnaha qur'aanka qofku waa maxaykou ilaalinaya dabcan wuxuu ilaalinayaa fariinta ugu muhiimsan fariinta uu gudbinayo aayaddaasi sidii loo fahmay waa inuu horta u gudbiyo oo usoo gudbiyo sax de intaasta ugu muhiimsan waa inuu fariintii saxa ugu gudbiyo isla markaas dawaal qofku qofna uu sharaxi karaayo sharax buu ku sheegi karaa qofna macnihii uunbuu soo koobi karaa aba anigu hadda taan isticmaalaya waxweyaan inaan kelimadihii iyo aayadihii qur'aanka macnahoodii oo kooban isla markaa aan isu dhoweeyey aad iyo aad xataa in heer ereyada la garan karo erey weliba ereyga uu dabaqayo inaan markaa maaragta saa u sameeyey maanso tix ama nooci doontaa ama gabe nooc doona ha noqdo waa xaraf raac marka qofku markuu maanso samaynayo oo qur'aan ku turjumayo oo xarafkii xaraf raacii ilaalinayo qaafiyadii ilaalinayo miisaankii ilaalinayo bal culayskaa ka waran ma sahlana waayo waxaad ilaalinaysaa waxyaala aad u fara badan dhinac macnihii oo marka horeba aan sahlanayn ilaahay baa macnaha laakiin macnihii qur'aanka u sahlanayn baad marka hore tarjumaysaa taasaaba sahlanayn haddana tii baad tii tiraab waan iska dhaafay oo tix baan ka dhigay tixda soomaaliduna aad iyo aad bay u cajaa'ib badan tahay waayo waxay ku socotaa miisaanna way leedahay
caafiyadna way leedahay marka intaasoo dhan baad wada ilaalinaysaa marka hawl sahlanaha laakiin midhaha ka soo bixi doona ayaa rajaynaya inuu midho aada u cajiiban noqdo oo ah in dadkeenu maadaama ay yihiin dad aad iyo aad suganta ugu riyaaqa oo aada u fahma in ay macnihii qur-aanka usoo dhoweyso maasha allah maxamed hore waxaad ugu sheegtay inaad shan suuradood iyo ayad kursida aad waasxaanay soo maaha inaad ku samaysayn iyo inaad maansaysay macnahooda waa sidaa ha ilaa hadda hore waxaa filayaa inay dadka qaar u daawadeen ida shamsu kuwirat oo suuraddii ugu horreysay ee maxamed uu macnaheeda maanseeyo waxaan jeclahay iminka bal inaan idhaahdo suuraddee baa kuugu xigtay xilligii aad samaysay ama xilligii aad maansaysay macnaha turjumaadda ay suuradda iyo adiga oo geli doona insha allahu tacaala inaad noo bilowdo aad iyo aad baad umahadsan tahay waxay igu xigtay suuradda ida samaau shaqat ayaa igu xigtay waan waxaan sameeyey 2019 bishii sagaalaad ayaan sameeyey waxaana saad og tahayba suuraddan ida samaau shaqat iyo ida shamsu kuwirat waxaa ka dhexeeya calaaqo muhiim ah oo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi qofkii doonayay inuu qiyaamaha arko sidii inuu u jeedo oo kale ha akhriyo ida shamsu kuwirat iyo ida samaau fatarat iyo ida samaau shaqat markaas ida samaau shaqat baan ku xigsiiyey macnaynta ama maansaynta macnaha qur-aanka wa hagaag maansaynta macnaha qur-aanka ama maansaku macnaynta qur-aanka adigoo ku bilaabaya suuradda oo marka hore isku xigsiinaya sida maansadu u taalo hadhowna sharaxaad ka bixinaya soo dhawow waad mahadsan tahay ida samaau shaqat samadu markay dilaacdo siduu rabbigeed ka doono markay waa dawci yeesho markii yarladaa dahaadhan sidii darme loo ballaadhsho markay wax kastoo ku duugan sidii daad xoor u saydho siduu rabbigeed ka doono markay waa dawci yeesho dadoo waad daalaysaaye waxaad ku dambayn xaggiisa qofkii diiwaanadiisa ducdaa midig looga dhiibo xisaab daran yeelan maayo dib buu farxad ula laaban dadkiiyo ehelku la qaybsan qofkiisa diiwaanadiisa gadaal dambe looga dhiibo waxaa u dambaysa oohin wuxuu dalag odhan saciira garoo dunidii iftiinka dadkiisa markuu dhex joogay damaashaad buu ku laastay diyaargarow muu samaynin wuxuu danigiisu siiyey dib baanad u laabanaynin rabbaase dagoy arkaayey dushaa uga fiirsanaayey wuxuu daayinkiin ku dhaartay shaacoo dumay oo gudootay habeenkiiyo wuxuu daboolay dayaxo 14 dulucda dhaartuna waxay tahay dadoo waxaad mari duruufo axwaal kala wada dambaysa maxaa bal rumayn u diiday markii la akhriyo daliilka dushooda qur-aan la saaro sujuudda maxaa u diiday iyaga diin laawayaashu garoo way diidayaanba allena wuu daalacdaa wixii duunkooda jiifa digniin ugu sheeg bushaaro inay ku dambeyn cadaabta cadaab daran oo wax diiran duulkiisa ilaah rumeeya ku sii dara camal la suuban waxay heli deeqda eebbe oo aan dib u joogsanayn taasi waa ida samaau shaqat oo aan siday u dhammay 20-keedii aayadoodba maasa ku macnayn aan sameeyey haddii aan isku dayo inaan inaad isa saarto bal hadda aan isu kiin saaro sida ay isugu habboonaanayaan samadu markay dilaacdo siduu rabbigeed ka doono
مركي وضوء يشو إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت مركي أرلادا دهارن سيدي درمل لو بلاشو وإذا الأرض مدت مركي وحكستو كدوغن سيدي داد حور أسيدو وألقت ما فيها وتخلت سيدو ربيجيت كدونو مركي وضوء يشو وأذنت لربها وحقت تضوى داليساي ربات كدن بين حقيسة يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه وفك مكاوكا حق ربات قلنا غالسة صومها وإذا محال عيا وفك ديوان نديسة تعدى مديق لوغا ديبو فأما من أوتي كتابه بيمينه حساب دريالا مايو فسوف يحاسب حسابا يسيرا تبو فرحض أولى اللابا تتكي إيلكو لقيبسا وينقلب إلى أهله مسرورا وعين كاس قفكي سدي ونذيسة كذال دنبلو قديبو أما من أوتي كتابه وراء ظهري وحاق الدنبيس أوهي فسوف يدعو ثبورا وحود لك أوران صغيرة ويصلى صغيرة قرو دوني دي إفتينكا تتكي سمركو لحجوبي لما شاد بو كلاستي ديار قرو مصمعيني إنه كان في أهله مسرورا وحود النجي سسيي دبانت كل هذنين إنه ظن أن لن يحور فلا إن ربه كان به بصيرا رباسي الدغوي دغوي وإري لسكوير أطول سويرو رباس الدقوي أركاي تشاء غفير سنة بلا إن ربه كان به بصيرا وحود دائن كين كدارتي شاع الدمي أغدوت فلا أقسم بالشفق هبين كيو أحود دبولي والليل وما وسق ديحو أفرئي طبناذ والقمر إذا اتسق تلوع دارتنا وحيطي دادو واحد مري الظروف أحوالك لو ضدن بيسا لتركبن طبقا عن طبق محاب الرومين أديدي فما لهم لا يؤمنون مركيل لأخري الدليلك تشو ذا قرآن لصارو سجود محا أديدي وإذا قرأ عليهم القرآن لا يسجدون يجدين لا وياشو بل الذين كفروا يجدين لا وياشو قروا ويديدي ينبع بل الذين كفروا يكذبون ألا نودا العداء وحيدونك ودتشيفة والله أعلم بما يوعون تقنين أغشيك بشارو إن يكدن بين عذابتا عذاب درن أو وحديرا فبشرهم بعذاب أليم دول كيس إله رمية كسي در عمل لصوبا وحيهلي ديغد إبي وآن دب أتشوك سنيني إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون تاسوا إذا سمع ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله إن وعفيلة بحبنا مستقبل كنا نقول ده توم علن تذكر كعويين أقونت كرنا لما سي موك لما سيو موك مركا هذه أدمان فنتي هو جبوا قاعدين يا ما شاء الله إن واحد استعماله د مركا ما هذا الدور تيم يسوى إيري يجوا هذا الصناعي معناها كسمين كريسي سدرونتا دعدو وريادة هودان كقواف صومالي وواحد مود دعيني ريادة مارك تيف عربي قاها ضادك إيا ضاد إيا ضاد إيا ذالك انتاس أوردان عيسكو كواف صدتين مركا الدالك يوغر لغا صور ريادة مركا الدعداس وإري هودان صومالي قواف عادية وغضب قمي سدا درتيد سلو صورة دان يصورة دي كالكو ريسي إذا الشمس كورت بوحن حرف قد أبان أيان كو أي كسعوتي ما الدوران أنا أقول لك نوا سيدي مركي أن درينكو يقول لعي مكان أخري آية ده يوم درين كان إريد هو صور لعي إريد يقول ريال لقف صدي هو يساكو وضع لكن صورة ده كلا داري كنا كو أي كسعوتي وهجاك محمد آديات بضمها سنت هاي الشيخ محمد حرسي أدبان كأجل ما حد علينا إن دلوا ذاك ما سقي ما بدن أو كله أو حمبارسن معناها الصورة دا لبعض عادية دنا معنيه دا عاد ما سيسي أما تكشر ت تحك تحك لك تي
وحقيقة ده وضيال وحين وصل صعدا ما ما سوين كله ومحمد يجا أنا سدوا كله سورة ده وترجمة ده وتحكى لجاي لكن ما كنت أسأل يوم كوه كنا يا أما كنت وشين يا تاني يوم قيبت الصدحات وعبد الشكور محمد موسى يوم محمد حرس جولد ويدكون عافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.